arintii soo dhex gashay khilaafka yaraa abwaankeena daahagaas iyo gabadheena fanaanadeena King Jaamac waa la soo afjaray gobonnimo ciidamada ay ku tuuray si sheer gareeye bal eega farqiga u dhaxay Hargeysa iyo Muqdisho haboon buu magaaladii u diiday inay shir ku qabato Dayaxda Luush haboon buu soo saaray muxuu ku qaatay bilad muxuu kula baxay King of City waa inta taahana qofkii arkaaba shalay waa dhagax tuuray kii waxa wacananayo wacaayay sidee gabadha saacad ma adiga gabadha makiin wanaagaas in deeqa qarankaas wax ku nahay reer Soomaaliland meela joogtaan guuleysta nabadda ka shaqeeya walaala ahaada gacanta saa isu wada qabsada hadii wax idin ka khaldamaan sidii caadada inay ahayd maantana dhacday Soomaalina maraga u wada tahay wixiina gacmo gel jir hoos baa loo dhaqa hoos u xalista ilaa xalay taleefankii dabka leega rid harti u qooyo waxa leeyahay shiino culayow adna nabad baa inta ka sheekeynaysa garaadadayadii baa sii wada oo waxa doonaysa Hargeysa inaa geysid gabadhii King Jaamac ahayd fanaanadiina waa u jeedaa sida loogu dhagan yahay sida isu qabanaysa waxaan lahaa isuga sababtoo ah qarankaygan kalsooni buuxa ku qabay dadka reer Soomaaliland khaasatan reer Hargeysa ama beesha dhexe gobonnimadoodan ogaa waa dhacday arintii soo dhex gashay khilaafka yaraa abwaankeena daahagaas iyo gabadheena fanaanadeena King Jaamac waa la soo afjaray gobonnimo ciidamada ay ku tuuray si sheer gareeye bal eega farqiga u dhaxay Hargeysa iyo Muqdisho bara eega labada dal ee dariska ah Soomaaliland iyo Soomaaliya intay isu jiraan bal eega bal waxa qiyaastaa arintaas oo Muqdisho ka dhici lahayd bal waxa qiyaastaa halka daaha joogo oo Dayaxda Luush joogi lahaa dawlad gabadha ka celisay ma heleen qabiil ka qabsada lama arkeen dad isdhaama oday intuu soo ordo gabadha ciidamada ku tuuro dhaha xaasa wujuud ama dhaar intuu ka wareego dhaha showgaas waa u dhacaya lama arkeen marag baan ka ahayn markii Dayaxda Luush maxaa gogarada la xirtay oo yiraahdo ii soo baxdo oo hoolkii showga ay maaragtay ay ku qabsan lahayd uu sii dhex istaagay isagoo madaxu u daban yahay waa tii aan dhahnay maanday ka tag labadiina adaa fudud ka tag bal Soomaaliya waxay leedahay gabadhaas waa reer awdal dastuurka ku qoran tahay waa federal awdal anaga naga tirsanta Xasan Sheekh Maxamuud gabadhu xataa dumaashideeda si ahayd madaxweynuhu sheeganaya dastuurka wadanka ana u sareeyo leeyahay muxuu uga ceshan waayay hadii aqli jiro ma jirto marka intaas aan dheernahay hala sii sheer gareeyo waxa halka gobonnimo ka dhacday reer Soomaaliland intii leenu ku yaqaanay Soomaali aynu kaga gedisaneyn halka aynu ku nimi ku soo gaarnay Soomaalina ku daba joogto loo jecel yahay in maxaa ku yiraahdaa sidoo dab in qabsado la doonayo layna ku kuunyayo waa intaas weey waxa la yiri mudul gubanaya mudul gubtay mudul kasta inuu dab qabsado jecel yahay Soomaaliland indhaha maanta la rabaa in laga rido waa waxa xasan gurgurte oo isagoo gurigiisii dab uu ka kacsan yahay aadaya baa ka soo cararay maxaa shalay laga saaray raas kambooni doraati kaga dhacday la og yahay maanta maxaan ku raahdaa bel xaawo uu duqeynta ku wado doraad ama shalay doolow Ethiopia ku garaacay ka hadlimayo waxa uma muuqdaan nabadda yarta Soomaaliland horumarka inta ay haysato buu ka xuyo ku mashquulsan yahay marka waxaan leenahay inagu sidiisoo kale noqon meeno maskaxdana ka abaarsan meeno walaalkeen weeye wanaag baan la jecelnahay ilaahay aqliga ku soo celiyo ilaahay dagaalada iyo dabka ku shidana ha ka damiyo anagu waxba oran meen inta u dhaaf meen gobonnimo meeshii Hargeysa ahayd ka dhacday waa la socotaan hawshii waa la soo afjaray guuliyo gobonnimo gabadhii showgeedii waa qabsanaysaa King Jaamac waxa weeye muwaadinad dalkeedii timi bay ahayd qof iyo labo aragti waa leeyahay waxa istusi kara waa khaldami kara qof waa ku gardaroon kara laakiin maxaa laga qabtay waa muhiim abwaan daahagaas si kasta la noqoto gabadha shalay hadal uu ku soo tuuray show uma qabsanaysa la yiri shacab iyo dawladba shafka loo garaacay heerkiisi baa dad ugu horeeyay marka gabadha maanta u yimaaday oo raali gelinta siinayo isagana nin gobonnimo leh oo garasho leh qofku waa gafi kara laakiin waa inuu soo noqdo Dayaxda Luush ilaa uu gabadhii maxaa ku raahdaa eerbo wadanka ka tarxiilo shiid saa ugu ma wadin xaasha wujuud waa u tagay madaxu ka dhunsaday iga raali ah uu yiri gadaha raganimo ku leeyahay abwaani maalintii dhaweytana ismeena halin aan Hargeysa marka waxa weeye waa loo kacay shacab beel cid kasta habar jeclo iyo dhulbaantii dadka isugu dhoweeyay dadka reer Soomaaliland ugu xididka badan weeye
wiil iyo abtigi weeye odayaashii baa soo kacay see ku dhici kartaa ma gabadheeda carar baa la yidhi isana wuxuu yidhi xaasha wujuud abti awoowe adeer gabadhaydii iga raali noqo wata sidii boqoradii baa saamaanta loo wadaa waa haddii aysan taasi dhicinna oo aysan dhacdeenna sharci baa meesha ka jira loo waa order cid ku xadgudubtaa ma jirto anuu horaan u sheegay waa dowlad qaangaar ah sharcigaa ka shaqeeya abwaanadeennii fanaanadeennii hoobaladeennii caanka ahayd maryam mursalna hore u sheegtay somaliland sinaan iyo cadaalad qof ku xadgudbaya mid ku khaldamaya ma jiro haddii cidi kugu soo gardarotana sharcigaa kaa qabanaya daaha hadduu halkiisii taagnaan lahaa showgaas waa dhici lahaa muxuu ku dhici lahaa waddanka sharci baa ka jira gabadhu muwaadinad weeye dastuurkay ku qoran tahay waxa waa la doogayaa la dacaron civil warka waddanka ka dhacay 10 dagaal sukayo horeeta somaliland hore uga dhacay weligeeda maxaa ku rahaa qaranka cidi ku qaadi jirtay waa dhici jirtay waa laga heshiin jiray weligeeda beeli maxaa ku rahdaa tabasho qabi jirtay waa laga wada tashan jiray turxaan bixin baa looga gudbi jiray dowladda ima lahayd RRU ama booliis ama hay'adaha nabadda la keeni lahaa askar baa la dhigi lahaa showgeeda iyadoo qofna uusan qof eegin buu u dhici lahaa muqdisho intaa ma ka suurtagal ma tahay dee hadal nuurshay maalintii dhaweytay markuu gabadha saa u bahalkayay gudoomiye goboloo hadla waa la waayay taliye ciidanoo hadla waa la waayay dowlad dhexoo hadasho waa la waayay xasan arehaa iga galay maxaa igu jiro wax walba leeyahay ma garan karo bal hadda awdal buu ka hadlaya abaaraha ka dhacay muwaadiniinta ha loo gurmado war haddaa muwaadiniin ku yihiin oo dastuur kuugu qoran yihiin oo aan madaxweyne u tahay gabadhoodii baa shalay hortaada lagu rifaayay oo maxaa ku rahdaa boqolle nin sheeganaya intuu maxaa timaa u xirtay oo cidiyaa ula baxay oo dhexda u xirtay oo yiri maxaa ku rahdaa carha ku dhigato oo loogu sacabatumay oo bilad lagu guddoonsiyay halka daaha ilaa xalay waa seexan waaye dhinaca dhulka loogu qaaday taleefon cid kasta cay canaan war ma gabadha waa isdhiibay markii dambe dee hadal nuurshay amaan libaaxa king of city baa loo bixiyay biladaa lagu siiyey ilaahay baa ku xun ugu daray war intaasaa la isdheeriyay runtaa la isu sheegaya hadday muree ka qaraar tahay wallaahi oo bilaahi watallahi biladaa lagu siiyey biladuu ku qaatay bilad buu hadda qaatay muxuu ku qaatay sanadkaa muxuu qabtay guushii ugu weyneed maxay ahayd habboon buu magaaladii u diiday inay shil ku qabato dayaxda luusha habboon buu soo saaray muxuu ku qaatay bilad muxuu kula baxay king of city waa intaa taahana qofkii arkaaba shalay waa dhagax tuurayay kii wacananayo wacaayay sidee gabadha saacad ma adiga gabadha makiin muwaadinad weeye dalka xaq ku leedahay haddii dagaal dhacay waa laga heshiinayaa dagaalka ka dhacay meesha la yiraahdo laascaanood dalka kama saarayo gobolka sool ama sool bari firdhiye si kasta uu xasan u hoos galo xuquuqdiisa muwaadinimo ma waayayo hadduu qaranku dhibano u yahay maxkamadaha jira madani oo qaadaya insha allahu tacaala ama wadaha hadduu wax tabanayana waxa weeye howlaha nabadeynta haddaa ku jirta kiina waxaan leeyahay anuu maalintaan soo degay hargeysa nabadaan ku dhawaaqay tolkay waa qaatay hadaladii ayri waxaa ka mid ahaa wasangeli 30 sano Somaliland jirtay hal maalin qori uma qaadan maantana u qaadan mayo ilaahay waa iga aqbal hadalkaana waa ii qaaday kiina waxa ka rabaa nabadda ina igala shaqeyso dadkeena inaga u caana inaga u aqliya dalal horumaray joogna dagaalku maxaa ku raahdaayay inuusan faa'iido lahayn og dadku dad Soomaaliyeed inay yihiin u sheeg qabiil meel ma tago kuwii dad inoo xigay ma jeerteen oo shalay u soo gurmanayay baa maanta sida wax loo wada la yaaban sida xasan ugu adeeganayo rabo inuu ummadii inoo ku diro iyagii baa maanta le war dadkii walaalihiina ahaa annagu aan xataa idin dhexdhexaadino aan wax idin kala qorno ilaahay ba halka idinku wada beeray laakiin xasan oo moqokori ka soo cararay oo aadan yabal aan war u hayn yuu xuduud cusub oo beena oo maxaa ku raahdaa idin samayn oo dab la socdo oo maxaa ku raahdaa xol caga in kaga dhajin marka waxa la rabaa in arrintan nagala shaqeysaa la rabaa codkaagu meel dheer buu gaarayaa u sheeg halka kaga dhawaaq firdhiyo qoriga dhig qalinka qaadade anu intaan idin intaasi ahayd ilaahay waa ay aqbalay adigana ilaahay maxaa ku raahdaa waa ka aqbalaya dadka gobonimadooda si ku soo dhaweeyaan kule hadda waad aragtay waadna arki doontaa dad gob ah sharaf leh waxaad dareemaysaa waddankaaga inaad joogto waddankaaga gurigaagii hooyo inaad joogto baad dareemaysaa adoo wanaagsan oo maxaan ku raahdaayay baa ka imanaysaa waxaan kaa rabaa calanka Somaliland ee maanta aan garabka ku arkay maandhay kana masarka toloto sidayda ha digin astaan buu inoo yahay Soomaaliyeenu kaga soo cannahay
waa inta layna ku garanayo intaasaa ina midaysa haddii kale reer kastaa waxa weeye masar maxaa ku dhahdaa loogu la ordaya waa la socotaa warsageliyo dhubaante tolkeen maanta laba looga xasan isugu daray waa ku heshiin ay intee isla qaadan lahaayeen tan tuur ma mid dhac noo samay laakiin kaas waxa weeye muran male kelmadda tawxiidka ku qoran waa taagnaanaya waa jiraya waa joogaya isaga in huran sida adna hargeyso maanta u joogto anna aan shalay u tagay ba inta inaka maqana bari u imanaysa lama huraan waa cawska diilaal dalkaas wax ku leenahay nabadiisa ka shaqeynayna inaga taariikhdu in xusaysa kan dagaal ku foolan oo dadka inuu kala qaybiyo oo xumaanta wallahi oo billahi oo tallahi meel warkiisu gaarimiyo laakiin xaq iyo baadil markasta xaqaa guuleysanaya saasan ku sheegaya sababta ummad walaale ah oo la rabo dab in la dhex dhigo bay waxaan rabnaa inagu inaynu isu soo dhaweyno dadka reer Soomaaliland horaan u sheegay wacyigiina xogaa waxa moodaysaa inuu xogaa hoos u yara dhacay waxa arkay nabadii madaxweynuhu ku dhawaaqay xataa dad badan ay si kale maxaa nabad u tahay waxa la leeyahay baan arkay war nabadda war qaranka dadka yaa la kala qaybin ummadda qabiil meel kuma tagto cid isku raacaysa male yar baan arkay TikTok ayaa dhigto ka hadlay wuxuu leeyahay waagi hore calanka Soomaaliland baan joogay sidii la ii waday maalinba meel la ii joojinayay meel hosaal ay gaarsiiyay hadda calanka waa ku soo noqday kala qaybsanaan meel lagu tago kiin markay soo tageysay dadka ugu badan oo caayay dadka ka dhalatay bay ahayd xagee u socotaa horgalada in hargeysa lagu dhibaateeyo baa la doonayay iyaga u shaqeynaysa hadda tiraadan gabadhi wax xumaynayna kuwaas u shaqeynaysa horgaladii waxa ku dhacay eega waxaas al raba iyagu waa jabhad inagu qaran baan inaga sharci bayna celinaya iyagu hortaa banaan waxa loo sheego halka gala waa iska galaya intaas ku socda marka sharci bayna qabanaya waxa weeye adduunyadu wayna la xisaabtamaysa iyagu dad iska yaacayo waay marka waxa la rabaa iyagu in dadka kala qaybiya u dana in dagaal dhacaan baa u dana in ummadda la kala qoqobo xuduudo been loo kala sameeyo hargeysa cadow looga dhigo jahanabo looga dhigo muqdisho jano looga dhigo maxaan ku raadayay ciro looga dhigo maxaan ku raadayay geed cadow ah oo cunaya oo laynaya xasan looga dhigo maxaan ku raadayay badbaadiye waxa la doonaya oo been ah oo wala haw ah marka waxaan rabnaa inayna khaldamin in dadka loo sheego dadku inay walaal yihiin in wanaag la tuso anigu maalintaan imi dad badan ay la soo hadlaayay dadkayga ha tagin waa lagu xiraya liin baa lagu siinaya waa lagu qowracaya maxaa mindaa lagu dhufanaya dad baa dadkoodii ka xiraya dad baa dad laga laayay baba waxa sahal akhriya laakiin markaan imi wanaag sharafta karaamada sida la isu dhawiyay waa yaalaysa marka waxa weeye wanaagaas in deeqa qarankaas wax ku nahay reer Soomaaliland meela joogtaan ba guuleysta nabadda ka shaqeeya walaala ahaada gacanta saa isu wada qabsada haddii wax idin ka khaldamaan sidii caadada inay ahayd maantana dhacday Soomaalina maraga u wada tahay wixiina gacmo gel jir hoos baa loo dhaqa hoos u xalista yaan gacmo dibadeed idin soo gelin yaan cadowgu inuu ku wiirsan yuusan in ka dhex faa'iideysan intaas idin leh yudab isugu kindhiibin cid loo naxaaya ma leh wal ininka baa la rabaa inaad isula hartaan oo isku dambe midnimadiina la diiday واشينا علوي الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.